macnaha aynu uga jeednaa waxa weeye gudihii waynu dhammaysanay, waynu xusi doonaa maalin walba, awalna waynu xusi jirnay, laakiin ujeeddada wayna ka leenahay waxa weeye caalamku hana arko, caalamku go'aankan aan gaadhay iyo siday nooga go'an tahay in aanu nahay dad ummadda wax la qaybsan kara, inaanu nahay ummadda wax ku darsan kara, ummad caalamku wax ku darsan karta, ayaynu rabnaa inaynu caalamka tusno. Tii gudaha waynu dhammaysanay, si taasi u hirgasho ayuu yahay xafladdeennan iyo dabaaldegeennan iyo farxaddeennan inaynu maanta ku bandhigayno, ayadii oo dhammaan mas-uuliyiinta qarankuna ay marayaan gobollada dalka, isla markaana dabaddana sidaasi la mid ah ay uga qayb qaadanayaan oo ay la qaybsanayaan jaaliyadahennii dabadda. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan halka ka salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo marwada koowaad, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynadiisa labaad. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eba mahad leh maalintan weyn ee qaaliga ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo waftiga aan wada socono ee wasiirka isgaarsiinta iyo nabadayn iyo nabadgelyo inaynu ilaashanno. Waxaan halkan doonayaa inaan yara taataabto waxqabadkii dowladda. Waxaan u malaynayaa waa laga hadlay, waxse aan isyara dultaagayaa waxyaabaha fara badan ee dowladdu qabatay 4 sano. Boqolkii 99 wixii ay ku ballan qaaday dowladdani magataageri la hogaaminayo madaxweyne siilaayo way oofisay. Boqolkii 99 inta harsana ama gacanta lagu hayaa ama waa qorshaysan tahay. Waxyaabaha la arko ee muuqda ee qof walba arki kara qofnada firi karayn waxaa ka mid a waxyaabaha bulshada, adeega bulshada, biyaha ka mid a, caafimaadka ka mid a, tacliinta ka mid a, nabadaynta iyo nabadgelyada ka mid a, ciidanka qalabka sida iyo sida loo hagaajiyay baa ka mid a, wadooyinka ka mid a. Insha allahu waxa ugu muhiimsan uun waxaasoo dhan waxaynu ku gaadhnay inaynu ilaashanno. Waxa ugu muhiimsan aynu horumarka intaa le ku gaadhnay waxa weeye nabadgelyadeena aynu ilaashanayno. Waxaynu haysanaa aynu ku faanaana waa iyada. Dowlado badan oo inaga xoog weyn oo inaga qanisan oo ciidan ka xoog weyn kuwayna haysta ayay dhibaato ka haysataa, nabadgelyadu ka haysataa. Maanta Ilaahay baa mahad leh innagoo dowlad dan yara oo ictiraaf sida haysan oo haddii ba idmaayo imkaaniyaad haysan oo macaawimo caalamiya aan meel aan ka helin inaynu adkaysanay nabadgelyadeennii aynu 23 sano halkaa marayno iyadoo wax macaawimo aynaan helin. Waxaan markaa aad iyo aad ula idinkala dardaarmayaa gobolka Tabdheer, magaalada Burco, inaynu ilaalino nabadgelyada. Waa waxaynu ku caano maalay, waa waxaynu halkaa ku soo gaadhnay. Waa muftaaxii horumarka, nabadgelyadu waa muftaaxii horumarka. Maalgashi inooma imanayo muxuu ahaa horumar ma gaadhayno haddaynaan nabadgelyada ilaalin, nabadgelyada aynu ilaashanno. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aynu halkaa ku gaadhnay waa iyada. Waxaa dhacaysay sanadkii hore in ay sharaa'ic caalami yimaadeen gobolladan bariga ee Togdheer ka mid tahay. Waxaa dhacay in shaqooyinkii ay wadeen inay hakadeen ayaa dhacday. Waxyaabahaana sababaynta ay u sababaynaysaa sharaa'icaasi waxa weeye xasilooni darri ay dareemeen ayay u baahnaynayeen shaqada ay joojiyeen. Maanta markaan burco aimi iyo markii ay shaqada sharaa'icu ay socotay farq weyn baa u dhexeeya. Dhaqaalo aad buu u sarreeyey, shaqo badan baa la helayay, waxyaabo badan baa socday. Waxaynu isweydiinaynaa shaqadii ma soo laabanaysaa. Waxaan farayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, soona dhaweeyaan sharaa'iga imanaya wax ka shaqaynaya insha allahu. Talabaad aan doonaya inaan halkan ka yara taabto waxa weeye gobolka Togdheer had iyo jeer waxaa lagu xantaa gobolku waa kala khaasatan magaalada Burco. Anigu ma qabo runtii inaad ka duwantihiin magaalooyinka kale dalka, laakiin kolley farta waa la idinku dugodaa oo la yidhaaha waa kala fadhiyaan.
waxaan u maleynayaa waxyaabo badan ayaa qabsoomay magaalada oo muujinaysa inaynu bislaanay oo gobolka Tigray uu bislaaday oo dad isku mid yahay inay wax wada qabsanayaan waxa markhaati ka ah shirkadii nalka daareysay oo dhowr shirkadood magaalada ay moogtay lahayd oo gob shirkad walba ay dhinac magaalada ka daareysay inay isu tag sameeyeen inay midoobeen taasi waxay ka turjumaysaa bisaylka magaalada dadka shicibka baraa ku nool waxa jira dhalinyaro isu tagtay oo la dagaalamaysa qabyaalada oo urur samaysay oo wacyigelin wada waxa leeyahay dadweynuhuna ha ku daydo dhalinyarada abuurantay samaysmatay ha la dhiiri geliyo wax ha la wada yeesho wax ha la wada qabsado magaalo kaliya la doonaya inaan noqotaan lama magaalo Cabdi Sakranto aad iyo aad waxaan halkan hambalyo uga diraya guud ahaan shacabka Soomaaliland meel kasta oo joogan dalka iyo dibaddaba iyo weliba madaxweynaha Soomaaliland iyo weliba hoggaanka dalka ee Soomaaliland iyo weliba halkan waxaan aad iyo aad ugu hambalyeelaya ciidanka qaranka Soomaaliland ee xuduudaha kala duwan ee qarankani ku dhisan yahay ee sugaya oo amaanka dalka si aad iyo aad u adkayay sidoo kale halkan waxaan hambalyo uga diraya shabakada caalamiga ah Itraaf News oo iyadoo ah shabakad ee ka howlgasha magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco oo aad iyo aad u dadaashay muddooyinkii ugu dambeeyay isagoo u horkacayo agaasima Khaalid Yare aad iyo aad Assalaamu calaykum dhamaan waxa salaamaya dadweynaha reer Soomaaliland meel kasta oo joogaan gudaha dibad baa walaalada ay oo jooga caalamka meel kasta waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo ana assalaamu calaykum alxamdulillahi wa barakaatuh meel kasta oo hangasad waxaan salaamaya madaxweynaha Soomaaliland dhamaan iyo Soomaaliland dhamaanba alaykum madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u dirayaa salaam qaaliya waxaan leenahay madaxweynaha Axmedow waad xaqiijisay waddanku inuu ugu filan yahay dhaqaalihiisu haddana ay qurbajooga waadna tustay waxaan leenahay ku dar ehel kaftartii ciidamada ku dar wax walba waad awoodi kartaa madaxweyne daacad baa tu wax walba waad awoodi kartaa baan leenahay madaxweyne annagana waxaadna tustay in waddanku inuu ugu filan yahay dhaqaalihiisu haddana ay qurbajooga iyo haddana ay shacabba waanu dhisaynaa waddanka adiguna himiladaada waanu ahmiladaada ha waanu kugu hambalyeynaynaa waanu kugu hambalyeynaynaa madaxweyne ilaahay cimriga ku dheereeyaan u leenahay sidaasaynu insha Allah ictiraaf ku gaareynaa caalamkana waxaanu leenahay saddex iyo labaatan sannadood baanu iska laalaadnay nimanka koonfureed ilankii dhashay shan caruur u leeyahay macquul ma aha adeer na soo kala gaadha nimanka بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الله اكبر بسم الله الله اكبر بسم الله الله اكبر هجر الدعاء يعني دي كسو دوينيا او ترافع عالنكا اه الهي بين كرادين ان دلكينا دي دعيننا تي امين با لي دي كدوني يا شعب يو يا اللي عادلك هاي لك عين كان والكمي ديرتا ود عغارك عيانك كو هلقدي ادما كو عيشيري عدعيدا كوليلكا adama ku ciishire ku culeeshay buuraha cilfiyada badkaga xidhay cirkana taagatii li calooyada kuleelka habeenko ah laba cayn u caamiray adduunyada aadkiya daruuraha xidiga ciimada kaga dhigay u caamiray adduunyada noolaba inuu ku caabido caawimaada karo cidna wax weydiin waxaanu ka codsanaynaa calanka aanu leenahay Soomaaliland oo caanka iyo xadka noocadaanka inaad cadawgooda shabisaad oo caalamka iyo adduunyada cirshiga laga aqoonsaday ictiraafna siisaa baan rabbi ka codsanayna aamiin allee cadilka ah waxaan ka codsanaynaa uurka dawladdeena inaad sidii cumaadihii bari caradhuub rasaasad iyo aqal shaahil lagu wadino caarid iyo mid xaafid cud waliba u sinaa taa farxad lagu caweeyaa baan rabbi ka codsanaynaa aamiin wey allee cadilka ah waxaan ka codsanaynaa kuwa culimadiinka kuwa culimada diinka codkarka iyo suldaanadu aqalka iyo abwaanadu inay nabad caanaba taliyaan oo cud waliba ku yeeshaa farxad waliba lagu caweeyaan rabbi ku codsanayna aamiin allee cadilka ah waxaan ku codsanayna cilada ay dhigi qabyaaladi cilada ay dhigi qabyaaladi cudurrada dilaaga colaada iyo abaaraha cunsurta inaad fogeysaan oo caafimaadku waraabaan rabbi ku codsanayna allee cadilka ah waxaan ka codsanaynaa cilifka galbeedaad ciilka milixda laga qodo ilaa calawlo iyo bari ciideenu waa hodan oo maalintu waa camiran tahay
شورشيكا وعم بها إلى علم نوغو باران أساساً كواقي إذا عمل أولا كواقي نقع عررتك أشي ديو درق لقو عويابا نربيو كاوسنين اللي عادل كاهي وحنو كاوسنين يلو عرنو دايو على اليد حريدي عيقاك تقود مدو ودل كارون كسو بحيو مالك عانا لقا دمي عود كانو لين هاي مشترك نوغو عان كينا عيش نوغو دوفايد عطيماتو كنتاو عدو لبانا قدل دلتايا نربيو كاوسنين تبلدني وحي كعير تاعدو وقيت كبير ما لقو وضع عروضا danta guud ee caamnimada aydiyan xoolada caga yarta iyo maatada curiyankii indhoola irula weelka irula weelka raa weelka cid kasta oo qoseysa kulka ciidda lagu riday ciidiba eega weeyda allee aadilka ay waawimaada kor oo cidna wax weydiina waxaanu ka codsanayna caawqaba muwaadana iyo cid garan saudi عندي قرني سلوبي عقل جنا كذا عندي جنا كذا هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنت أصلاً إنك سلوبي ده حوي إلهي بدي أحلوه دي على ابن عطراف كسرنا دارن ساس كلن سلام إن ألكن هو سلام لقى قد بيلا لما تدويلها غير سومالي لان قارة هان مدحويلها سومر تمرد سومالي لان أحمد محمد سيلانيو يو قلا ياشا لبضة قلا لما شعبك وحنو كوهن بليلينا سلام كل يلعبك سوق وضي السلام عليكم ما سدن مجهد هذا وحلا لها سلام هذا كونفري سلام هذا كونفري وحكى الله ساقوني ستاك السمالة لان حسك استحلات نقول ذاك سوركت السمالة لان بركي قوني ستاكتي سادال بعد بودي صبح بشي ما يحسوستا صلاة دي لقود دواقي مقع السمالي لان واكا عالان كي الله سوري سيدين او تاقين يهي سلامو راعيا درعان لغا سيبانين سحيح كويا الإله حقيق دون واسداس حتى با سومالي اي هدي سبن لسكو داري دادان اسكو سماد هين ما ما سحبا هيد سيري سوعاد هدانا دو سيد حقاري نمو رونتو يكلا سوعاني سلامة دا كونفري dantina lay soo ray halkaas ay tada ku xiro socotay Somaliland dunida saaxiibadeed heeri la sameysato shifil wins dayna aqoonsato safiiradii loo diray safaarada yeelano lambarku soconaya waxaanu tuuga seenayna cidii soo raacda shifil markale aan soo noqdo aan siiyo dardaarankii hadaan sax ahayn hadaan isugu hayn saxban taana warka xamaray idin saamaxnay salaama banaadiray sibaan ugu soo tiine maxaan ugu kiin salide meedan samraaqoon sidiina waxa ka dhigan saboolkana lagu yiqiinay duqdiisaankii indhaha samada kor oo yagtay bari sawirkii awrkii cirka socday bay ku binaysay sidkii saadka ilaahay tamirkeedu u siday sidiisa xaraarta dheer ka tuurtay sida tiin anagana sololato salaamadiina la jabe Soomaali mudoobaysana sida kuma gaarisan sambuusihi laga adimi sugo taabeenuda waxaan ka soconahayn idin kugu saaxideen sokeyaha kugu xigay dunida lagu soo bandhigay 18kii May ayaynu kala soconay salaamada konfurey assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh geerarbaan uurintiisi iyo gorfantiisi iyo luuqdiyo gedda loogu dhawaaqiyo godka uu ka boormiyo godka uu ku ilaadiyo gorfantiisa qaano garadkaygiyo muuqiyo gankayga kala weyne gidigini dhageysto godka aan ka hadlayo waxa soo gudbinaayo geerarkayga bal dhuuxo guntado bal dhageysta gortiyayni xorowney ebe guusha nasiyay gumaysiina haystiyo gaalkiisa inta cada geeyigeena ka saaray gooniyaan u istaagne dowlad gaar ahaan garaadintii dalkeeniyo shacabigii geeyigeeniyo gurtideenu shireene talooga lagu siiyay lagu gaaray go'aanka qarnibay rubuga lagu gaaray go'aanka dabadeed gudigi iyo hayankan gudineynay lagu gaaray go'aanka dabadeed gudigi iyo hayankan gudineynay inagoo gacaltooyo wanaageen la guurayo gul wanaagna filayna xamareynu ku gaarnay dabadeed ku gumaawnay gadwadeen madaxweynayo ministerka wax gardaadishiyo gul wado ciidankii iyo golihii baarlamaankii saraakiishi go'aanka gambo aan heli weynay gees qoron laga doortay gees qoron laga doortay anka soo gudbataazo gees kale oo yar dhaqaaqe cadligo laga guuriyo maamulka guracna iyo gefaf baan waad kaystay halkan waxaan ka salaamayaa markii uu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Siilaanyo
iyo ku xigeenkiisa dhamaan Soomaaliland oo meel alaali meel joogan farxad baan u rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa iyo in ka badan baan Ilaahay uga rajaynayaa alxamdulillaah rabbil caalamiin nabadgelyo waa weyn noogu bariyay nabadgelyo waa noogu dhamaatay waxaan Ilaahay nooga bariyaa sanadkaas sanadkiisa ayaan Ilaahay nooga bariyaa dhamaan Soomaaliland meel alaali meel joogan isku tiirsanaada ayaan idin leeyahay imi kana laba mid baan leeyahay waxaan hubaahe imi kaynay hagaagsante ee markii hore aad naga horseed xumaysate ku helayo ku hantino cadawga ka hoos gale salaamu calaykum saasan ku salaamay dhimaan Axmed Maxamed Silaay iyo dhammaan meel kasta joogaan shacabka Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer dhalinyarada heer Soomaa dhammaan tud meel kasta joogaan waxaan salaamayaa madaxweynaha marwadiisa qaranka golaha guurtida ayaan salaamayaa aad iyo aad baa u kaxsantay shucuurteedu haye idinkana waa idin salaamayaa ilaahay isla xaafada madaxa banaan madaxweynaha iyaga qaayaha iyo qiimaha naga mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo marwadiisa dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay kula caan waantum bi khayr awalan waxaan hadal bumaasay waxa la bismillaahir rahmaanir rahiim aad baan u faraxsanahay waa maalin xusuus mudan waa maalin maalin qaali ah waxaan leenahay wadamada nagu xiga dariskan lanahay ixtiraaf waxaana siiya wadna aragtaan dal buuxaanu nahay dal la aqoonsan karaanu nahay dal nabad ku fadhiyaanu nahay mahadana wax iskala madaxweynahayga jamhuuriyadda Soomaaliland mudan ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo waxaan leeyahay taankas madaxweynaha bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waa maalin aad u farxad badan ahay waxaan salaamayaa madaxweynahayga Soomaaliland madan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo marwadiisa dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta joogaan aad baad mahadsantihiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا طالبة من جامعة برعة حابة أني أقدم تحياتي باللغة العربية بصراحة اليوم إحنا وايد وايد فرحانين أنه في هذا العيد مجتمعين هنا في إيربورت المطارات في برعة وبصراحة حابة أبلغ تحياتي لرئيس جمهورية سوماليلاند أحمد محمد محمود سيلانيو وزوجته الكريمة وأقول لهم خلاص إن شاء الله بنلاقي الاعتراف بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وايان سعيد ورسمه وحان مانتا آدي آدي ممسو كوبي كرنو شعور تايادة هدان نهاي شعب كردقان قوبة كتوب داري نواحي قيدة سفي عن او نبت قليلة او ما شاء الله آدي آدي بانو قوهم بليانينا ان dawladda iyada iyo dalkayaga oo hormoodka ka yimid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo gobolkayaga Togdheer ba aad baan ugu faraxsanahay baan u soo dhawaynaa Bismillaahir Rahmaanir Rahiim maanta waa 18kii May waa 23 guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay goolistaaga Soomaaliland waxaan aad ugu faraxsanahay in maalinta Soomaaliland laga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inaan ka mid ahaa dhalinyarada xaadirka ah ee xilliga joogtay inaan ka mid ahaa u soo joogay Burco ee 7-kii ka horeysay oo intii ay ka timeen 18-ka May ee ugu soo galay magaalada Burco oo goobtan ay taaganahay ee madaarka ay ka mid ahaa goobii ugu horeeyay subaxda 7-da subaxnimo 8-da subaxnimo ay ku waabariisteen ciidamadii SNM ee hubaysnaa ee soo galay 1988-kii May waxaan aad ugu faraxsanahay in dhammaan daayarta hadda soo kortay ee ku soo barbaartay intii ka dambeysay
gooniistaaga Soomaaliland sidan iyo san ay ku faraxsan yihiin gooniistaagada waxa Ilaahay inooga baraya inaynu ku gaano xil kasto ay gaadho waqti kasto ay noqoto goor kasto ay gaadhaba inaan mar u heli doono in Soomaaliland la ictiraafo inay ka mid noqoto dalalka caalamka ee jira waxaan ugu gudbeyn dhalinyarada iyo daanyeerka kula dagaan lahaa inay ilaaliyaan amniga inay isku duumnaadaan inay qabiilka ka baxaan inay noqdaan bur oo mid keliya oo walaalaha in qabyaaladu wax ma tagto laakiin saaxiibtinimo saaxiibka ayaa wax taga qabiilku aakhiro wax ka celin maayo waxba kuu tari maayo wax laga yaabaa saaxiibka inuu wax kuu taro laakiin aanu ninka qabyaaladda ama inaad waxba kuu tari karin marka heebraco wayna markasta ka dulqaataan waxyaalaha lagu sheegay noqdaan mid isku duuban mid keliya taasaa lagu gaadhi karaa wanaagga waxaana ku rajaynayaa inuu noqono kuwii markasta wanaagga isku duubnida isku xidhnaanta taageera soo la dhoweeya wasalaamu calaykum waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliya waxaan u hambalyaya statementka may sana kura 63-aad dowladda gudaha gaar ahaan gobolka Togdheer waxaan halkan mahad uga diraya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee golaha wasiirada golaha wakiilada ee guur jira magacaaga walaad ku bilaabay ka waran dareenkayga dareenkaygu wallaahi aad iyo aad buu sareeya marka hore waxaan idhahdaa nasteexo faarax marka hore waxaan joogaa burco waxaan salaamayaa gabi ahaan somaliland oo dhan afrika iyo meel walba ay joogaan waxaan leeyahay salaamu calaykum saanta islaamka idinku salaamayaa marka xigta waxaan salaamayaa bulshada igala qayb qaatay farxadda maanta waxaan salaamayaa oo kale madaxweynaha magaaladiisa gabi ahaan dowladda oo dhan waxaan leeyahay bash sanadka sanadkiisa bash bashee barwaaqo allah inagu gaarsiiyo amna sicid ayaalle halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo marwadiisa marwaa minowaris waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bash bashee barwaaqo allah inagu gaarsiiyo waxaan kala salaamayaa tv-ga naga duubaya tiraaf iya tiraaf news assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh xuska sanad guuleystay 10-aad ee ka soo wareegtay markii Soomaaliland 23-aad ee ka soo wareegtay dib loo soo noqoshadii madaxbannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan hambalyo uga dareeyay ugu horeyn shacabka weynaha ka mid ka ah reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan gaar ahaan shacabiga Soomaaliland ee maanta ku xusaya degmadii Burco ee ah hooyada xorriyadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan hambalyo halkan uga dareeyaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylixi xubnaha golaha wasiirada guddoomiyaha golaha guurta mudane Saleeban Maxamuud Aadan golaha wakiilada Cabdiraxmaan Cabdullaahiro waxaan leeyahay asalaamu calaykum Soomaaliland gudihii dibadda xukuumadda iyo dadweynaha aad baan u ballaynayaa waxaan leeyahay sida guura waxan insha allahu tiraafkiina waxaan fili doonaa sanadkan intaanu dhammaanin inaynu heli doono insha allahu tacaala kulli intaas ayaan dareenkayga ku cabiraya anigu wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bay ka wada mareen inaana kumu badqabi taariikh baa adduunka dhigan sambatii wada dhasho midna kuma soo dhawey bay ka wada mareen inaana kumu badqabi salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliland meel kasta oo aan joogaan.
Thank you.
xuska munaasabada qaran ee 18-kii May 2023 guradii ka soo wareegtay aasaaska qaranka Soomaaliland ayaa waxay ahayd xuskii lagu xusay maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer mid ku soo gabagabeeyay jawi degan. Waa Khalid Bakeele, Balbalaasha Media, magaalada Burco.